qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xiriir dhaab qarkood ayaa waxa siyaabo kala duwan uga hadleen shirka saddex geesoodka ahaa ee dhawaan dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya ay ku gaareen in dib loo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xiriirahaasi sida faahfaahinta warkan oo xiriiraha inooga soo dirayo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo halka Soomaali Channel laga soo waramaa kumanaanka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xiriiraha qaxootiga ee deegaanka Faafi iyo Dhadhaab ayaa siyaabo kala duwan ugu cabiray dareenkooda ku aadan saxiixii saddex geesoodka ay wada yeesheen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee suurtagalka dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Ayadoona haatan dowladda Kenya ama hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan aysan adeegsani doonin wax qasab ah oo dib loogu celinayo qaxootiga Soomaaliyeed dalkooda hooyo. Sidoo kale wararka ka soo yeeraya xafiiska hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee saldhiggeedu yahay deegaanka Dhadhaab ayaa sheegaysa in cid alaale cidi doonaysa in ay iskeeda u laabato ay garab ka siini doonaan dib u celintaasi. Meelba dareenkayga socota ka muujiyay meela wararka oo macnaha kubay arladan meelba alaale qaxootiga lanaga hayo. Meelba ku qabnay qaxootiga lanaga hayo meelba ilaan arlada lignaga dhaw arladan meelba koor jeedna oo aan tan magana ilaan suqal barashinin dareerta oo yaala ka dhalahay ayga meelba nabad majarta oo laadaan oo dufta marlamaad meel walba ana dawladda Kenya ilaahay khaarsiya dawlad oo ana cusunti oo meelna shaantiyo laakiin anaga codsadaha inta dadka la reebo la idar reeyan gaani wadanka lignaga sadar faraan waxaan anigu u dhihi lahaa xoojinta dalkiisa ku noqdo waxay ahayd arrin iyaguna ay sugayeen suuragalna ah oo adduunyada oo dhan ee markii qaxooti dadku qaxooti u muuqda ahaanaya markii xaaladaasi ay dhammaato in dalkoodii lagu noqdo arrin dadko dhan uu filayo ayay ahayd. Laakiin su-aasha dadka qaxootiga ah ay isweydiinayaan wax weyn waa maqlaynaa in la celinayo wax faahfaahina oo qaxootiga la siiyey iyo sida loo celinayo iyo roosha ay hadda ku jiraan oo ay in muddaa kusoo jireen marka ay ka baxaan meesha ay tegayaan dalkoodii inay tahay waa la sheegay laakiin sidee bay u tegayaan. Waxaa matalan ay leeyihiin iskuullo waxbay barteen dad soomaali aan tegin oo halkan ku dhashay ayaa jira kuwa wax ku bartay ayaa jira waxay doonayaan markaa haddii dalkoodii lagu celiyo inaan loogu celinin qaab cashwaai ah ama si qubanaan ah aan loogu celin ee dadku ay helaan badiil ay nolosha kula qabsadaan. Qofka bilaadanka wadankiisa uga qaalisan ama wadankiisa ka celiyo horka ma jirto laakiin waxaa ashkardiya qof oo meel ammaan ku helo ama nabadgeli ku helo ama xorriyad ku helo waa inuu horka helaa. Soomaaliya hadda kama muuqato dawasal balaar oo aan xabsi karta ammaanka iyo amniga dadka sianaanle bilaadanka waxaan leenahay sidii marki hore loo soo dhaweeyey yaa qofka daayeerka ay kaxo miiska koriyo habeenkiina kama tagsiya. Ani waxaan qabaa dadka qaxootiga in la celiyo wadankooda lagu celiyo iyo koobin badan ka soo maqraa wadankooda waxaana jeclahay in goboladooda iyo dalkooda dib loogu celiyo waayo way ka qayb qaadan karaan nabadgelyada ammaanka waxayna ka shaqaysan karaan wadankooda. Si kastaba ha ahaatee saxiixa saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay caasimada dalkani Kenya ee la filayo in uu hirgelo muddada loo qabtay ee saddexda sano ayaa noqoni doona hadduu hirgelo kii ugu horreeyey ee dowladdani Kenya ay dib ugu celiso qaxootiga ugu tirada badan caalamka. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xirooyinka qaxootiga Dhadhaab.